Waata kulayni tabruucaad loo sameeyay qoysas danyar ah oo ku nool kaamamka ku yaala deegaanka Weedo ee duuleedka magaalada Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xilli walba waxay isu dayaan inay caawiyaan ama ay garab istaagaan dadka kale ee tabaaleysan ee bulshada kamida. Bishan Ramadaan, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa waxay isu dayeen inay caawinaad u fidiyaan dadka tabaaleysan ee ku jira kaamamka barakacyaasha ee ku nool nolosha aadka u hooseysa. Waxaan ku sugannahay deegaanka Weedo ee duuleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa halkan lagu qaybinayaa raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay qaybinayaan dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwa ku caanbaxay samafalka iyo kuwa sidoo kale baraha bulshada si caadi ah u isticmaala, balse bishan u istaagay inay caawiyaan dadka danta yar. Ururka Hiil Walaal oo uu hormuud u yahay Sharma Arke Cabdisamed Jaamac ayaa isu taagay in qoysaskani ay ku caawiyaan raashin ay bishan Ramadaanka u gudbaan, iyaga oo dadka Soomaaliyeed lacag ay ka soo aruuriyeen caawinaadan ugu sameeyay qoysaskan. Ilaa 160 qoys oo halkan ku nool ayaa si rasmi ah loo gudoonsiiyay raashinka noocyadiisa kala duwan, isagoo dhammaystiran, waana wax ay ku wada farxeen dadkani danta yar. Sharma Arke Hiil Walaal ayaa sheegay in lacagahani ay ka soo aruuriyeen shacab Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga, waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin in sidan oo kale ay ugu farxiyaan qoysaska kale ee daruufaysan inta ay awoodaan. Marka waa inaan uga mahadceliyo Ilaahayga Subxaana wa Tacaala oo noo hirgeliyey, noo fududeeyey hawshan adag ee aan fudeydka ahayn inay caawa halkan noogu qabsoonto. Waxaa farxad kale noo ah inaan la afurnay kaamka Weedo oo ay ku noolaayeen dad aad u dhibaataysan, dad aad u gaajaysan, dad aad u ooman. Farxad weyn bay noo tahay caawa xilligan aa u jeedaan ilaa galabta duhurkii. Dad baan xataa ilaa xalay seexan sidii maanta baashaas barnaamijkaas loo qaban lahaa. Halkan maanta waxaa lagu afuriyey oo afurkoodii helay oo ku faraxsan, oo maamooyin iyo waayeelo iyo caruur agooma ay u badan yihiin. 160 qoys, maaha 160 qof, 160 qoys halkan oo calaa qoys ay ku baxday $75 ayaa halkan maanta lagu afuriyey. Waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta diyaar u nahay welina inaan intaasi in ka badanba aan caawino. Walaalayaal, maanta wixii aad idinku baxsateen maanta waa u jeedaan markhaatibaad ka tihiin inay walaalahaas wada gaareen, tiro ahaanna ay ku gaareen, qoys ahaanna ay ku gaareen. Farxad weyn bayna u tahay, aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Qaar ka mid ah dhalinta caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga oo qayb ka ahaa dadka la bixinayay ururka Hiil Walaal caawinaadan, ayaa dhankooda waxay yiraahdeen: waa idinka qabnaa, waana idinka gudbinaa fariintiina, waa kana waa ujeedin walaalihiina sa u soo caawiseen. Ilaahay idin caawiyo, ajir axsanaan Allah idinka sii. Hawshii aan soo wadnay muddo 8 maalin ay maanta noo soo dhammaatay, alxamdulillaah. Walaalaheena masaakimiinta sa u jeedin waxay cuni lahaayeen 30 maalin ee soonka waa u keenay, alxamdulillaah. Ilaahay ma haddaas iska leh. Dadkii halkan raashinka kala duwan ka qaatay oo shabeel la hadlay ayaa dareenkooda inooga waramay: baahanayni, noolanni, alxamdulillaah, arshukulillaah, okoonkii laha kubi, okoonkii laka toosi, allaha ku weela, islaankii sheeni, iimaanka allaha ka suga, islaamnamo allaha ka dira, ilaahay waal isahaas wal barakallaha ku weela, unuun ilaahay daawnaa wanihin ku weela. Walaalayaal, horta koogta horey dad dhibaataysano ha baraka ay walaalaha dhaha galyahayni. Antii dhibaato ee niinbati walijoonni hadda koornii dhii wal uni sheegna ma walaalahalni naga angobateen raashinga nasiideen mahadsantiin walaalayaal wiina wanaagsan wali unu nasi wal barakale niidana ninku weel isiinu dadkii sheenay guul deeray guulkii guul deeray okoonkii laha kubii waa mahadsantiin. Bishan oo ah bil Ramadaan ayaa waxa ay tahay bisha ugu khayrka badan sanadka, waana midda ugu wanaagsan marka laga hadlayo in sadaqa lala baxo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana waxaad muddaa in waqtigan ay si wada jira inay ugu istaageen caawinta qoysaska danta yar, isla markaana ay u hurayaan waqtigooda. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha